muranka u dhaxay culimada iyo barasaafka gobolka awdal ee lagu eedeenayo in diinteena soo banaa islaamka uu goofagaar uu ku aflagaadeeyay waa mid saameyn ku yeeshay guud ahaan bulshada gobolka awdal gudoomiyaha gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali oo mar horeba warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu dhinac iskaga duway eedaha loo soo jeedinayaa ku saabsanaa inuu diinteena soo banaa islaamka uu goofagaar uu ku aflagaadeeyay waxaan idiin sheegay markii ugu horeysa horta qof islaam ah laa ilaaha illa allah muhammadu rasuulullah ku ashahaatay oo islaamku ah intaasoo kaliya kumaysan eekan arrintu culimaa diinta gobolka awdal ayaa mar kale hadashay waxaana ay xukuumadda soomaaliland ay ka dalbatay in guddoomiyaha gobolka awdal xasaanada laga qaado si maxkamad loo soo taago cadeymahan halkaasi la geeyo laakiin waxa arrintaasi igu muuqataa waxaan soo jeedinayaa madaxda qaranka ee ugu horeeya madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha wasiirka awqaafta iyo diinta odhan maayo anuu ninkaa ha la eriyana odhan maayo ha la bedelana odhan maayo labadaa midna anuu odhan maayo laakiin maxaan leehay wuxuu sharcigu yahay ha la mariyo maxkamad ha la saaro xasaanada intoo laga qaado inee gobolkan dadka joogaay kaalin odhan maayo anoo kiis baan kugu qaadanaa odhan maaye ha soo ogolaada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaan ku idhaa wasiirka awqaafta iyo diintu arrinkaa soo farageliyaan toddobaadkii aynu ka soo gudubnayaa waxay xukuumadda soomaaliland gobolka awdal u soo dirtay wafdi u hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliland naasir caydiid wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu socdaalkiisa ku sheegay xalinta khilaafaadyo badan oo ka jiray degmada boorama oo loo arkayay inay ka mid tahay arrinta dinacayga ee u dhexaysa culimada gobolka awdal iyo barasaafka gobolka balse socdaalka wasiir ku-xigeenka uu ku yimid magaalada boorama ma noqon mid guulaystay maadaama xal waara aan laga gaarin khilaafka u dhexeeya culimada iyo guddoomiyaha gobolka awdal kulley maalmahan waa ogeedeen boorame waxaa ka jiray beryahan dambaba xataa maalmahanba ma ahee buuq yaroo hoosta ka guuxaya oo wax saxaana aan la cidi sheegahayn haddana hoosta buuq ka jiro ugu dambaysa tii maalintii dhaweyd jimcihii makana dhaafay masaajidada dawxii ka baxay waa arkayseen oo culimadii magaalada waaweyneyd ayaa soo fadhiistay jimca salaadii jimcaha diinteena waa nasteexo waxaa laygu yidhi ninkaas diintuu caay dee wax maaha caqli gala taasi waxaa laygu yidhi ninkani wasiirka lagu sheegay maalmahan magaalada dhex soo socday iyo hareeraheeda waxaan leeyahay cadaalad ma aad samaynin sheekh albeledkii maad arag bal hadduu xitaa sheekh albeled kuna arko uu maaratay la yidhahdo qarindaadaas bal culimo ahaan maxaa waxaad ka qabtiin iyo aan isla eegno kiiun baa fiisa ku hadlaya ha lagu soo caddeeyo ha lagu soo caddeeyo ha lagu soo caddeeyo waxaan idiin sheegayaa ninkaa wasiirkii iyo arrintaa dariiqeedii ma u marin maxkamadda maaragtay ma u tegin oo qoladii maxkamadaha lama xidhiidin dembi baadhiya lama xidhiidin xeer ilaalin lama xidhiidin culimadii lama xidhiidin inaa yarkiiun baa ku fadhiya wuxuu kuleeyaha un ku soo caddeeya waxaa maanta mar kale kulan isugu yimid culimaaudiinta gobolka awdal oo ay weheliyaan guddiga wanaag fariista iyo xumaareebista gobolka awdal kulankaas oo intii uu socday culimmadu waxay si weyn ugu lafagureen arrinta buuqa dhalisa ee ku aadanayd in guddoomihii gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali uu goofagaara uu ku aflagaadeeyey diinteena suubana islaamka markii kulanka culimmadu soo idlaaday waxaa halkaasi laga soo saaray bayaan ka koobnaa shan qodob waxaana warbaahinta faahfaahin dheeriya ka siiyey oo halkaasi ka akhriyey sheekh maxamuud faarax iidle waxaa isku yimid guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobollada awdal iyo selel iyo qaar ka mid ah culimmada boorama iyagoo falanqaynaya arrintii guddoomiyaha gobolka awdal oo meel fagaare ah diinta ka caayay kana hadleen culimmadu falanqayn kadib waxaa isku raaceen qodob badan soo socda kow in arrinta diincaygu yahay sida culimmadu ay sheegeen gaalnimo diinta lagaga baxayo sida ay culimmada islaamkuba ay ku ijmaaceen ama ay ku kulmeen qodobka labaad waxa ay culimmadu caddaynayaan xoojinayaan arrintii ay sheegeen inay sax tahay kuna degdegin markhaatiyaal ka badan intii loo baahnaana ay u hayaan arrintaas arrintaasi qodobka saddexaad arrintaasi waa arrin diiniya
oo aan shaqo ku lahayn siyaasad iyo qabiil toona. Qodobka afraad, gudiga wanaag faristo iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda diineed iyo midka qaran in ay u gudbiyeen hay'adaha ay khusayso oo dhan baaritaan dheer kadib. Shan, waxay ugu baaqayaan culimada waaweyn ee dalka dhammaantood inay si dhow ula socdaan arrintan iyada ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda lama garanayo goorta la soo afjari doono khilaafka culimaadiinta gobolka Awdal iyo barasaafka gobolka Awdal u dhexeeya, balse waxaa loo wada dhagtaagayaa go'aanka iyo tallaabada ay qaado xukuumadda Soomaaliland. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Borama.